نينكو halka dambana timir buu ku leeyahay sida koofidaas oo kale halka horena timir buu ku leeyahay dhexdana uu iska soo xiray aan ma garay cashinka xagu ka yimiday laakiin ninkani kuli 2017kii uu ku nool yahay kusoo dhawayd YouTube channel-kayga dirisa sharcade dadku isbay YouTube channel-ka subscribe saar video gana like saar comment kaso bixi share gare aad iyo aad baa maasan tahay okay dareen fiidiyowgu bilaabay waxaan rabaa inaan sameeyo group ka soo wada ah youtuber-o ani waxbayga ma gelin haddii aad caan tahay ani waxbayga ma gelin haddii aad caan ahayn ani waxbayga ma gelin meesha aad joogtid laakiin muhiimad waxa weyn inaad active tahay macnaheedu waa inaad tahay qof wax la iman kara qof wax sameyn kara qof wax yaqaan qof aan firfircoon oo wax tar leh loo baahna qof ilaada waxa waa sameynaya ee waxa loo baahan qof sameeyo wixii mana ficil balu baye ila baano waa sameynaya marka group kaasi waxa rajayn inuu ka koobnaado shan qof en marka laakiin hadii aqli qal noqon weydo oo dadku soo bataan waan eegi doonaa laakiin anuu waxaan jeclaan lahaa mana anuu markaan diris lahaan ka hadlo shan qof aniga iyo afar kale ama aniga iyo shan kale marka hadda doonaysaa group ka mid noqotid maalmaha waxa arkay youtuber badan oo Soomaaliya oo weela youtuber badan oo Soomaaliya oo gabdha marka hadda doonaysaa youtube ka kusoo biirtid youtube iska inaad group ka kusoo biirtid instagram ka igala soo xiriir instagram ka waxa ku qoran diris la abdi marka ila soo xiriiraysina waxaad isku daydaa inaad screenshot ka soo qaadid youtube channel kaaga si aan anuu arki karante oo macnaha youtube channel kaaga u dhuubtay karo ma garateen marka group miskama hanay ma garanaysaa group-ku waa inuu magac yeeshaa waa inuu aan noqdaa waa inuu dadka oo dhan wada gaaraa waa in la yiraahdaa alla qofka ma arta group-ku wuxuu ku jiraa dirisliyo marka qorshahani qorsho cusub maaha ma garanaysaa qorshahan waxaan dejiyay 2018kii waxaanan rabay inaan soo bandhigo 2019kii iminkan 2019kii baa lagu jiraa iminkan waa soo yara bandhigay macnaha dadkan ogeysiiyey inaan group-ka rabo inaan sameeyo qofkii doona inuu kusoo biiri karo oo loo baahan yahay keliyaata qof firfircoon aqoon halahaan mana qasab maaha inaad injineer ahaato injineeryana waxa uma baarin oor baana keliyaata qof kamerad hor istaagi kara wax iska duubi kara ama kaamirmaan oo kale aduu qof waxtar leh saad ogtiinba waayahan mursal filadegan social media uu ka maqan yahay waxaan laaba social media nuu muxuu la qaawan yahay ilain waxaa ka maqama mursal filadegan anigu wii daami jiray anu halkii maalin baan hal fiidiyo soo saaraa laakiin isagoo halkii maalin buu 8 heesood soo saari jiray ya marka ninkiiba social media ka maqan saad ogtihiinba marka intuu ka maqan yahay waxaa jira dad meesha sii daadishiya macnaha waxaa jira intuu mursal faladegan maqan yahay dad meesha sii qabta dad stageka sii istaaga oo macnaha sidii siyo kale u heeseesa marka dadkiibaan maanta soo helnay marka balanyaro daawana heesahooda aduu heeso odhan kara mayna dee haadooda horta meeshan waxba ka qaldan meeshan ficda heeseysa shaadi sharaf u egtahay kow talabaadna nin baa kaa jeesaya ninku halka dambana timeyr buu ku leeyahay sida koofidaas oo kale halka horena timeyr buu ku leeyahay dhexdana uu iska soo xiray anu ma garay cashinka xagu ka yimiday laakiin ninkani kuli 2017kii uu ku nool yahay anu tee cashinkan weli ma soo bixin bee isagu naga horreeya markaa dad waxaa jira markii stageka duu tagaan aad muusid bayna iyagu fanaanka yihiin kabadani anu waxaan ka fahmaya asiis bash asiis kash ahiis bash أنا بشو ما فاهمي أنا واحد كلي لي ما فاهمي بقى يا مش كل نقطة نهوني وحبي لي عن مالي أوكي قبل أن مايكروفون كايس تقرن نيبا بوي هاسي سا يدو إنك سي واحد يهاسي إن هاتي لكن أنا ويل كان يا قبل أنك لو واحد دبي بلا يا بلاي بقى okay aan kulay gabadhan ma garanayo laakiin waa fanaanad baan malaynayaa qof microphone haysto heesay kulay waa fanaan ba marka heesta kalena hanaygna bal heeskiina wuu jirtaa iyaduna
تاسو كلا ما انا مرسل في الدقن دي بوسكي سي حاجينيسا ريمسنا بوكتا دا يا ايو بد باد دي سنو بيرجي ليح قصو بيرتي عاشقا بدن كيقا لغفل بيرتي عاشق بدن كيقا لغفلي مريكا بحي كالي كوباهي بي مريكا بحي كالي كوباهي بي بحسنا waa ay tiri baxsano ila boob maana ha tigni ila aan magana meeshi tigisi han duulayn ila aan duulno baby love you baby love you mina ku bet na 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 beso wangu na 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 baby love you baby love you hello noi anoo wana heeso saraade marka aanu marka qaar kood waxa is ilaada hees ma soo saartaa hees taas jacayl ma laakiin hees fanaaniin ta fanaanimada u qadmino dhul u kala galaysa hala yaabe on garay kulli laba toobad dhexli miyey ku gaarisaa aanu waxa kale bisba ma la yaa marka aad iyo baa ma soo taabashay video wada waxa way noo video wada be fadlan haddii aad ku cusub tahay youtube channel kaga dirisa share cabta subscribe share soo taa web bilash tim dirisa kamna qaysaa